xildhibaan Mahdi Maxamed Haashi oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Gabiley isla markaana ka mid ah xildhibaanada mooshinka xilka qaadista ku wada maayirka magaalada Gabiley ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeeray barasaabka gobolka Gabiley. Hadalkaasi oo ahaa dhexdhexaadinta labada garab, waxaanu Mahdi Maxamed Haashi u eedeymo kulul soo jeediyay barasaabka gobolka. Waxa weeyaan horta barasaabka gobolka Gabiley waxa weeyaan afhayeenka maayirka degmada Gabiley. Waxaa horta feerusbun isugu kaa yeedhi karaa oo golaha isugu keeni kara hoolka sharciga ee dood hoose waxa weeyaan maayirka. Awood uma laha uu barasaabka uu yidhaahdo shir aanyan isku qabanaya hoolka dood hoose. Wuu noogu yeedhi karaa barasaabku yihiin hoolkiisa, wuu noogu yeedhi karaa guriga murtada, wuu noogu yeedhi karaa meel kale, laakiin hoolka dowladda hoose waa shaqaya oo lagu ansixiyo wax, waana hool ajanta laga hadlo. Tan uu ka hadlayo waxay hadda la soo saartay turaxan bixin. Turaxan bixintu marka uu hoolka dowladda hoose isugu keenayo xildhibaanada, soo gacmaha isla tagan maaha inuu bilaa turaxan bixine. Qodobka labaad, sharciga in horta marka hore barasaabku uu fahmo ayaa horta muhiima. Madaxweyne Jamhuuriyadda Soomaaliya horta mid baan leeyahay. Madaxweyne Ilaahay buu ku dheersan barasaabka aad noo soo dirayso. Barasaabku xadka aan leenahay gobolka Gabiley uu leeyahay ma yaqaan horta. Waxa weeyaan isma noobayno xildhibaan la tuurtay baan ahay. Waxay bedeli karaa xildhibaan la tuursay sidii xeerku dhigayo. Haddii xeerka la bedelo qaabka loo bedelo ma raacayna. Laakiin ta xeerku dhigaya iminka xeerka loogu qorani. Golaha deegaanka waxaa bedeli kara golo deegaan oo la doorsay. Taa markaa iskuma dhufi karo, kumana egan karo hantida gobolka baabaaysa. Marka ma waxaa la leeyahay hantida gobolku ha baabaado isluub noo ma yeelino. Iminkaa nala kala diro, saacadda aanu taagannaa nala kala diro, waxaan leenahay nala kala diro. Haddii aan wax laga qabanin waa in la qaadiro. Yaad ka codsanaysaa kala dirista? Waxaan ku codsanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Hadda waxba allaaliyo wax laga qabanaya aanay jirin. Waa in la qaadiro guleysta oo loo ninkii la doono loo dhiibto. Waa in loo dhiibto. Waxa weeyaanba waa in sharcigu uu sareeyo. Inta aanu joogno sharcigaanu ku shaqaynaynaa, sharcigaanu maraynaa, waxaan sharci ahayn. Maantina uu wasiirka arrimaha gudaha qoraal sharci, sharci, sharci ma la tagay. Wax aan sharciga ahaynna maanta nagu horsa midiye ilaa intaa kacdoonka igu jiray inaan dhinacayn waan isku ilaalinay midiya. Midiya waxaa kale filim ka hadalo iyaga ka hadlay oo afhayeenka baa ka hadlay dee maratu afhayeenka hadlay ya waa afka maayir ku hadlayo waanu jawaabina. Waa Cabdirisaaq Axmed Hayaal, ilka Casay Star TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.